ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgalkan oo ahaa mid qaatay waqti aad u dheer waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostiga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan tuulooyinka Busle iyo Ugunje. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u warramay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in ay howlgalka ku dileen ilaa 7 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada alshabaab. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in intii howlgalku socday ay soo qabteen hub iyo saanad ciidan oo laga furtay alshabaab oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga fuliyay sida ay sheegeen. Dhinaca kale ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Danab ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay tuulada Cali Barow oo hoostiga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo iyagana ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan alshabaab. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed Dame Xasan Maxamed Cismaan ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan lagu dilay sarkaal ka tirsan alshabaab oo magaciisa uu ku soo koobay Nuux kaasi oo u qaabilsanaa sida uu sheegay ururinta lacagaha laga qaado dadka ku nool deegaanadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgallada ciidamadu ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose ay sii socon doonaan ilaa inta deegaanadaasi ay ka saarayaan dhaqdhaqaaqa alshabaab oo ku xoogan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee inta badan uu dagaalka ku dhex maro ciidamada dowladda kuwa amisom oo dhinaca iyo dagaalyahanada alshabaab waxaana muddooyinkan ugu dambeeyay halkaasi si istaba joog uga socday howlgallo kala duwan oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hore ayuu u ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysiga inay soo celiso deegaanada gacanteeda ka maqan ee ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa alshabaab. waxaana marar badan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ah halka ugu badan ee howlgalladu ka socdaan dagaalo xoogan ku dhex maraan ciidanka dowladda iyo kuwa alshabaab kuwaas oo midba markiisa uu guulo kala duwan ka sheegto. ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada alshabaab kaas oo ku aadan howlgalkan ciidanku ay fuliyeen iyo waxa ka jira in lagaga dilay 7 xubnood oo iyaga ka tirsanaa. Idaaros Maagane wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV magaalada Muqdisho. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. tayo waa Telesom.